Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ansixiyay miisaaniyad sanadeedka 2022 oo in muddo hor taalay golaha wakiilada Soomaaliland. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ku kala qaybsamay ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2022, waxaana xildhibaanadaasi hadaladoodii ka mid ahaa: waxaanu maanta ansixinay waa soo jeedintii guddida maaliyadda. Soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha. Waxaa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo kadibna wixii mudanayaasha rayigooda la ururiyo, wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro, wixii kalena la tuuro, sidaa lagu ansixiyo. Waxaanu leenahay madaxweyne raalli kama nihin in la jaro kharashka ixtiraaf raadinta. Arrintaana nimanka saa u dhigay naguma matalaan. Maxkamaddan kaa codsanaynaa inaad u gudbiso inaan miisaaniyaddaas wado sharciga marin si aan qaranku u dhantaalmin. Waxa kale oonu shirgudoonka u soo jeedinaynaa anigoo ah ninka sababay in xisbiga kulmiye waayo shirgudoonka. anigu waa ninka cadaawadda ugu badani ka soo gaadhay iyo dagaalka badani shirgudoonku inuu sidaa ahaado, anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydha, waxaan maanta leeyahay shirgudoonku sharcigaa ku noqdo oo dariiq ayuu ka baydhin. Innaga waxa laynoo soo doortay sharci. Haddii xukuumaddu sharcigu ka baydho, waxaanu nahay taraafiigii sharciga. Waxaanu leenahay dhiid joog. Haddii shirgudoonku sharciga ka leexdo, waxaanu la siidha wala. Waxaanu leenahay dhiid joog. annaga shaqada iyaduba waa intaa. Waxaanu ku leenahay shirgudoonow, maanta waxaa dhacayay dib u dhicin. Waa distoor jabin in la yidhaah golihii wakiiladu yuu ka doodin miisaaniyadda soo jeedinta duubha lagu ansixiyo ummadda reer Soomaaliya inay dhibsata. Waxaa naga soo baxayna waxaanu leenahay walaalayaal, annagu malanaan codayn, nagana raalli ahaada, waana mahadsantihin. Waxaan ugu mahadnaqayaa goolaweynaha Soomaaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda golaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabay bulshadaanu wakiilka ka nahay. Hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen, haddii ay tahay dadka special needs-ka ee baahiyaha gaarka qaba, haddii ay tahay macalimiintii oo macalimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynayna ay ka mid ahayd, waxa aad maanta guul weyn Soomaaliland ugu ah. waxaa 28-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxaa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxaa guddidan guul weyn ugu ah, waxaa qaranka Soomaaliland guul weyn ugu ah. 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. aad baan u jeclay in 50% looga dhigo, laakiin dee cod baa la isku muquuninayay, codku saas u dhacay. si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo, inaan u mahadnaqo guddida, in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyo sanadka dambena 50% baan insha allah ka dhigi doonaa. marka waxyaabahaasi waxa weeye waa waddo lama odhanayo wax dhammaystiran weye, laakiin waa waddo xagga wanaagsan loo qaaday. waan ugu mahadnaqaynaa, waa ku taageeraynaa. wixii kalena bulshadu waxay sugaysay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku saabsanna sanadka dambe insha allahu annagoo bilow ahoo la bilaabanay oo mala awaalkii iminka og oo qoondayn karna malaawaalka soo socda ayaanu insha allah ku salayn doonaa. wasiirada gobollada awdal iyo salal matalaa, wasiirada eeda ah kuma jiraan, ee miisaaniyaddoodu 300 tahay kuma jiraan. sidoo kale wasiirada 200 ee bilyan maamula kuma jiraan. wasiirada siida ee 100 milyan maamula kuma jiraan. wasiirada dhiida kuma jiraan. wasiirada iida waxay maamulaan wasiirka ugu badan 20 milyan buu maamulaa. qof ma shaqaalaysiin karo, mashruuc ma fuli karo. mudaa madaxweyne, sidii aad maaragtay ballanqaad adiga maalintii aad maaragtay lagu dooranayay khayriyadda boor ama ballan qaadayna mashaariic horumarina oo fara badanad ummadda u qaban doontid, waxaa muuqata in maaragtay madaxweyne aad gobolka hakratay iyo dadkiisa, waxaan kuu haynaa muddadaad xilka joogtay hal mashruuc oo kaliya ayaan kuu haynaa. xukuumadduna waa cadcadcad bay joogtaa. waxaan ku soo gabagabaynayaa mudane madaxweyne, bal qalinkaaga wax ka bedel.